fasax kooban kadib kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dib uga furmay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle waxaana inta badan kulankan goobjoog ka ah xildhibaanada kulankan ayaa inta uu socday waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Luqmaan oo uu helinayay gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mahad Xasan Cusmaan iyadoona ajendiyaasha kulankan looga hadlayay ay kala ahaayeen kow akhrinta koowaad ee miisaaniyad sanadeedka 2022 labo warbixinta guddiga xeer hoosaadka maxamed cabdulle maxamuud wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka hirshabelle ayaa xildhibaanada u faahfaahiyay miisaaniyad sanadeedka 2022 oo ka kooban dakhliga gudaha iyo sidoo kale kaalmada caalamiga ah oo ay ku jiraan mashaariic taasoo wadarta guud ee miisaaniyad sanadeedka 2022 ku kordhinaysa 26,000,705,000. waxa muhiimaddu ay tahay miisaaniyada ay ku dhisan tahay kow waxa aan si gaara aan u ilaalinay jiritaanka baarlamaanka oo ah sharci dejintii waa meeshii loo soo noqonayay ama meeshii laga dhaqaaqayay waxa kaloo aan xoogga saarnay dhinaca amniga ayadana waa la saaray waxa kaloo xoogga la saaray adeega bulshada sida wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada waxa kaloo xoogga la saaray maadaama aan dhisayno golihii deegaanada iyaduna waxaa xoogga la saarnay oo lacag ayaa iyagana loogu deeqay oo iyaguna 4,900,000 oo kuna lagu ziyaadiyey oo miisaanidu ay ka tahay 418.8 waxbarashadoo kale waxaa lagu ziyaadiyey 7.3 lagu ziyaadiyey oo 1,900,000 amniga waxaa lagu ziyaadiyey 4,900,000 oo u dhiganta 418.8 waxa kaloo iyaduna miisaaniyadda lagu daray dhinaca caafimaadka 419 la siiyaydana 5 milyan loogu daray maadaama covid iyo waxyaabahaas oo kale ay la socdaan waxa kaloo la qorsheeyay lacag ilaa 2 milyan oo dollar oo lagu qorsheeyay xafiisyada kala duwan maadaama aan anagu institution dhisma aanahay wasaaradaha qaarkoodna aysan lahayn qalab xafiis ama meel ay ku shaqeeyaan qaar ka mid ah xildhibaanaday ku sugnaa howlka ayaa su'aalo kooban weydiiyey wasiirka ugu dambeenna gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa soo xiray isagoona sheegay in xildhibaanada ka maqan kulanka baarlamaanka ay yimaadaan golahuna ay ka qaadan doonaan go'aamo go'aan ayaan ka qaadan doonaa oo ay ka mid tahay gunooyinkooda iyo ciqaabaha kale oo annagaas la qaadan doono waayo suurtagal maaha in xildhibaan uu ku marnaado waxyaabaha dheeriga arrintiisa dheeri ku ah xildhibaan naasoo xanuunsan halkaan uu joogo oo kan fadhiga soo xaadiro marka aada baad mahadsan tihiin allah idiin shafo waxaan rabnaa kulankii inaan intaas kusoo gabagabeyno maanta kan fadhigana uu noo xarin yahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh cumar guxurbaynta city jowhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.